وزيركا وزارد غاشاندiga Somali Land مدن عبدغني محمود عاتي فريد يكاقب غالي مناسبة دي عيدان كاقرانكو يكوسو بندigيان سيدي يوغود يرقروبين كورتاق عابوغا COVID-19 اي دونيدا سيد حولي غوغوفا فيا وحانا مداشا سيكاسو قيب غالي أباندولاها كوبا دي عيدان كاملاتريغا هوغانا دا واحاها عافيماد كي وحبراشا دا عيدان كاقرانكا تاليها عيدان كدبدميسكا Somali Land تاليه كوحيغانا دا عيدان مادا سلوبتا بوليسكا حيباها إيو سيدو كالي حدودها وغورينا واحا مناسبة دا هادا لكاتي دي هوغانا دا عافيماد كي وحبراشا دا عيدان كاملاتريغا النغو اه قوتي دا كاركا اما قوتي دا فرسامو اي كورتاق عذركا COVID-19 قوتي دا فرسامو اي لو مقع عابي كورتاق runtii maanta waxa ay fadhigaygii labaad aan isugu nimaadno waxaanu gudoomineysaa agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhiga jamhuuriyadda Soomaaliland waxaanu fadhigayaga ku soo kaga hadalnay jawaabihii ama talaabadii aanu qaadi lahayn si aan uga hortagno cudurka COVID-19 iyo halkay noo maraysay anagoo ka sii aan baqadnay shirarkii hore sideedaba anagoo runtii raacayna guidelines-ka caalamiga ah marka laga hortagayo cudur sidan oo kale caalamka ugu faafay waxaanu tiirno ahaa guideline-nadii WHO oo ah 8 bilyar ee ka hortaga outbreaks-ka public health emergency outbreaks-ka waxa la yiraahdo maadaama ciidamadu yihiin in xoog ugu weyn ee muxuu hayaa qarankan uu haysto madaxweynuhuna markii sida hawshan ay u dilaacday uu sheegay ee uu mobilize gareeyay heegan geliyay ciidankuna waxay kaga jawaabeen inay u diyaar garoobaan wax allaala wixii kaga imaada heer qaran iyo heer ciidan laftiisaba maadaama ciidamadu yihiin ciidamada ballaaran ee dhamaan jooga xuduudaha dalka intaasii kadibna waxa hadalka la wareegay abaandulaha ciidanka qaranka Cabdirsaaq Bulaale F Gudud wuxuuna wasiirka uga warbixiyay sida ay waqti haadirkan ciidanka qaranku ugu diyaar garoobeen ka hortaga xanuunka COVID-19 waxaana uu yiri wasiir waxaan kugu soo dhaweynaynaa barnaamijkan ka hortaga iyo diyaar garowga COVID-19 oo aanu ka sameeynay sidaad naga warqabto muddaba aanu wadnay hawshiisa ka hortaga iyadoo aynu kaga bixi karno Ilaahay inagu ma keenay hadii wax inagu yimaadaan inay wax noo diyaarsanaadaan isku duubnaan ugu dambeynna waxa munaasabada hadalka la wareegay wasiirka wasaaradda gaashaandhiga Soomaaliland mudan Cabdiqani Maxamuud Caatay Fariid waxaana uu yiri idinka waxaan shaqadiiniba ahayd mar walba inaad diyaar garowdaan wax la idin tilmaamayo horta maaha laakiin waa wax adduunka ku wada cusub cudurkani cudurka COVID-19 ilaa hadda amarkii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muse Biixi Cabdi weydiisiyey ciidamada kala duwan ee jamhuuriyadda Soomaaliland hawlgalkiisii bay tan ka dhalatay waad wadaan dhammaantiinna waxa weeyaan marka horeba ayaa taqaanaan diyaar garowga dagaalka amba saanadaha aad haysataan amba tababar haysataane waxa weeyaan labadiina maanta waad u diyaar garowdeen ciidankaas ciidan haddaad tihiin sidii loogula dagaalami lahaa cudurka COVID-19 idinkoo ilaalinaya badqabka ciidamada kala duwan ee jamhuuriyadda Soomaaliland waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar Telefishinka Caalamiga ee Badda Cas 24 magaalada Hargeysa.